مدرسة متدوعين تصوماليات الصومالي فلونتيرين وك فورم أيام مقالة مقدشة كقبت هي مناسبة حسك مالين تبني هذا النمدة مناسبة دان أو أهيد ميت سير سرع اللوسو أغاسمي أيا وحا قوب جوكا أها وزيرو حل بانو بهذا وح برشدة بهذا عافماتك مسؤولين إيا مرت شرف كليه وزير كحيقينك وزارة قاديدك إيا دوليست هودا أحمد جامع عمر أيا فري مناسبة دا إساقو تلمامي مهمة دا أيلا دا حسك مالين تن dadka dadka u kaalmeeya dadka danta guud ka shaqeeya dadka wuxuu ahaayay iyagu isku taxalujiyay inay qabtaan wax dadka oo dhan ay wada leeyihiin laakiin iyagu mas'uuliyad gaar ah isa saara in ay ka reerayn badayhiin kara farxad badayhiin dadka kale iyagu aan taa sameeyin sidaas daradeed aad iyo aad ugu farxsanahay maanta madashan waxaan aan rabaa in aan ugu boorriyo in aanu ka faa'iideysano dhammaantii sidii wuxuu ahaayay agaasinka hay-adan ay u soo agaasimeen hawsha ay gacanta ku hayaan quruxda badan in aynu inaguna bilowno in aynu ku dhiirino caruurta iskuulka dhiganaysa kuwa jaamacadda dhiganaya iyo kuwa shaqaalaha ahba dhammaantoodba inaynu ku dhiirino inay ka qayb noqdaan camalkaas insaaniga ah xildhibaanada lagu casuumay xuska maalinta bini-aadamnimada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay isku samafalidda oo ay ku sifeeyeen mid horseedi karta guulo waaweyn oo waxgal ah ummadan dhibaato badan ay soo martay welina waa ku jirtaa wayna ka baxaysaa ogaadataas markii laga hadlayo tacaawunka iyo mutadawacnimada in lagu shaqeeyo alla subxaana wa tacaala runtii qofka ku shaqeeyanay caafimaad aada u weynu runtii ka helaya waxaa ka mid ah saa ogtihiin walaalayaal dad badan oo tacaawunka u shaqeeya xataa ejkooda ma duqoobaan saad ogtihiin waxaad aragteen aan umalaynayaa rag badan oo u istaagay ummaddan inay garab qabtaan dhibaatooyinkii xaaladaha ku jira ay la garab qabtaan la garab istaagaan waxaa ka mid a maama ugaaso ilaahay kheyr la siiyo oo arrinta ugu weyn magaaladan ka qabatay qofti og amba qofkii arkabaa dareemi karo ceelgaabta waxaa ka jiri jiray runtii qofka ka shaqaynaya arrin bini-aadanimo ama mutadaacnimo waa qof maaragtay aynu arkayno inuu ka wanaagsan yahay bulshada inteeda kale qof alla garasiiyey shaqo maaragtay aakhiro uu abaal badan ku helayo inuu ummadda u qabto bini-aadamnimada marka laga shaqaynayo diin lama eego dhaqan lama eego midab lama eego qabiil lama eego waa in qofka bini-aadankaaye duruufuhu ay la soo gudboonaadeen ama aan fursadaha helin la caawiyo runtiina inta garatay waa in maaragtay ilaahay u nacay waa uga mahadcelinaynaa waa isxasuusinaynaa waxaan maaragtay jeclaysanayaa inaynu dhallinteenna iyo ubadkeennaba aynu barno inay u khidmeeyaan bulshadooda inay u khidmeeyaan bulshadooda keliya maahay qof kasta oo bini-aadana oo ay daruufi haysa in la iscaawiyana waa wax ummadda soomaaliyeed heerkan ay ku gaartay ayna u baabi-iweysay sababtoo ah soddon sano ummad dagaal ku jirta oo welina taagan oo caalamkana la tartamayso oo wax walbaba fasifilita walbaba oo loo baahan yahay waddankii laga helaayo waxaa markhaatiya soomaalida inay kala dheereen ayna yihiin dad iscaawiya runtii madashaan waxaan uga mahadcelinaynaa kuna bogaadinaynaa shaqooyinkii halkaa lagu soo bandhigay oo ay ka qabatay arrimaha bini-aadamnimada iyo kuwa oo tadawac ah waxaana kow ka ah oo si gaara aan ugu ammaanaa madasha in caawa qof walbuu halkan ka hadlaayay garabkiisa ay taagneed gabar u turjumaysa dadka maqalka la oo ay muhiim tahay in ay la socdaan dadka maqalka la waxa halkan ka socda caawa waxaan codsanaynaa qof walba gurigiisu inuu ka bilaabo nabadgelyada inuu ka shaqeeyo si volunteernimo ah sida humanitarianka looga shaqeynaa in dhanka kalena looga shaqeeyo nabadgelyada dhammaanteenay dan noo tahay dalkay dan u tahay ubad ka soo socday dan u tahay dhammaan soomaaliyay dan u tahay ogaada iyadoo nabad lahayn volunteer lagama shaqeyn karo ogaada iyadoo nabad lahelin bini-aadamnimo lagama shaqeyn karo xaquuqul insaan lagama shaqeyn karo
وحبرشة كما شقين كرنا all in all وح أنك أهم بريورتي كواد وح إسكاله إن الأبن غير أنك شقين وزيرك وزارة دلنيرة عيارة حكومة فدرال كصومالية حلبان محمد بر محمود أيها صاحرين مناسبة ده وحقونا قاد ومهد علي مدرشة متدوعين الصوماليات الصومالي فلونتيرين ووك فورم وحقونا عرب كوكو قبطي إن معنوين أي سميني سئين لحسوستو دادك السيدة بن آدن نمدا أغو أذيقا دادك الصوماليات غارهان كوة دايرتا تيم كان مناسبة ده سوء أبولي وحبين رونتي مدن dadka ka kasoo shaqeeyay arimaha binaadinimada la yiraahdo waad mahadsantihiin dadka ugu mudan waa mahadsantihiin iyo abaalmarina qaaliba in la isugu daro waxay la tahay inay yihiin dadka ugu horeeyo dadka arimaha binaadinimada ka shaqeeyo ee tirada badan ee Soomaalida sababtoo ah dadka arimaha binaadinimada ka shaqeeyo waa dadka mas'uuliyad ahaan wax badan oo laga sheekeyay wanaag iyo وأيب إليهن حدنا وحن أمسنا عن إليهن ضدك حدنا هاي كدولة دهان حكومة دهان إن مناسبة ده أبو أوين إي أول مرينا ده أوقع لسنة ذلك إن لسي مدن حدي أهان لهاي ضدك كشقيو أريمها إن سوشيال سكتر كأبو بدن عافي ماتك وحبرش هذا جرجارك يدوم وليبو خوف بين آدنا باهي قابو لو غرغار اي لو غرمد مداشا متدوعين تا صوماليهد اي صومالي فولونتيرين ووك فورم ايا واحا اي ابال مرنك لدوانسي ساي شخصياد واحتري بلشدا قابو واح براشا اي عافيماد سي لوغو دي رجليو هوشا متدوعين مدا اي اي اوها ايان بلشدا صوماليهد محمد صوفي سان شبه لتيذي مقدشو isbitaal ka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideeyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada